laba waxyaabood bas aan rabaa inaan ka dhawaajiyo waa raynrayn iyo farxad iyo guul aad iyo aad u weyn maanta meesha la marayo. Waa meel lagu faani karo. Intii ka soo shaqaysay, intii gubid iyo u fadhiday shirarka bas kama soo shaqaynina, intii galaal ka riixaysay oo warmuna goodan ay ka leexan rabaane jidka la taagnayd oo iyagana sideed ay ka baqeenna waa maasan yihiin, looma kala harina. Marka hawshaas hawl la soo wada qabtay ahayd aad iyo aad. Raggu muxuu ahay, waa anigana runtii waa ku faraxsannahay dadaaladan dowlad dhisidda isoo daba joogga ahay in waddadoodii lagu sii wado oo lasii marsiiyo iyadoo laga faa'iidaysanayo wax walbana lagu durdhisayo wixii shalay lasoo qabtay iyo daraad lasoo qabtay iyo maalintii kasii horreysay wixii lasoo qabtay intaba. Howluhu maanta runtii waxaan leeyahay fursad ay haystaan nimanka maanta muxuu ahay mas-uuliyiinta noo ah, haddii ay yihiin haddii uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah intaba, lianna wadda horay loogu soo dhibtooday qodxo badan iyo maxaan ku yihahdaa dhagxaan badan laga gurbiyey oo lasoo xaaray ayay maanta doorteen inay maraan waddada, inay dabcan wadda carra hadday ahayd inay laami ka dhigaan oo maxaan ku yihahdaa iyadoo laami ah la maro way fiicnayd. Laakiin haddii haddana jadda hala maraba aan la dhihin oo waddadii un hala mara la yidhi lafteeda waa guul kale. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego hal qodob oo weli inayan dhayalsan ay u baahan yihiin dhammaantood. Anigoo yacni waaye aragnimo ku hadlaya waxay tahay sidii xikmaddii dhahaysay shaydaanku wuxuu dhex fadhiyaa ama ku nastaa tafaasiisha wax badan oo tafaasiil oo dhib badanaa dhiman oo farsamo u badan oo hadda waa siyaasadaysiyihiin aan la dhihi karin. Laakiin haddana inaan la dhayalsan tafaasiishaasi waxay u baahan tahay in la qeexo oo la caddeeyo oo mugdiga laga saaro oo maxaan kuraa la wada og yahay sidaa muxuu in kasta oo dee kaabayaashii waxaan lagu gudbilaayo dhan ay maanta la garanayo la yaqaanay hore u jireen guddiyada la magacaa oo meesha lagu magacaabay heshiiska haddii ay tahay, laakiin haddana duruufihii 2016 iyo duruufaha 2020 waa kala duwan yihiin. Meelo qaarkood in dib un looga sii adjustigaray ama looga hagaajiyo way u baahan tahay. Marka waxaasina inaanay waqtiga dilin oo aanay dib u dhigin oo ay dedejiyaan. Saaxiibkii qoqo wuxuu yidhi waa waqtigeeda wax walba ku dhammaanayaan, sii ma jiitami doonaan, mararo horena jiitamaadaa jirtay. Jiitamaada wax maanta aad ku raaxaysanaysaan iyo waddada maanta falanaad maraysaan ayay dhashay jiitamaadkii hore. Marka jiitamaadkii akhyaartii kasoo qayb gashay aa ogeyd meeshii laga soo bilaabo muxuu ahay madaxweyne axmed. Madaxweyne axmed aa maanta ka jooga dadkii maxaan ku iraahday waddadaas jiitamaadka ahayday wax ka soo faray. Marka aad iyo aad ayaan mar kale hambalyo idin leeyahay, waa idin hambalyaynayaa, waad soo dadaasheen, inta dhimanna kalsooni badan ayaad abuurateen oo ah inta badanna oo aan hadda tafaasiisha aan sheegay ay ka mid tahay inaad muxuu ahay waxayn doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta wujuuh badan oo kale iga hor muuqato oo waxaasi 2016 iyo rafaadkii isjijiidkii lasoo maray dad badan oo maxaan ku irahday farsamo yaqaana ka ahaa oo caqli badan iyo xikmado badan kusoo geeriyey ayaa meesha maanta dadka fadhiya iyaga wada dhex muuqmuuqda. Marka waa nasiib badan tihiin, wax cusub baarbaarmaysaan, waana run. Ani waxaan ba aaminsanahay waqtiyadii hadda oo la cayimay oo hore kasoo horbaxtaa inay ku dhici karto oo ay soo degdegi karto oo ay soo waqtigu aada usoo gaaban karo yaan aaminsanahay. Haddii muxuu ahay caqlina la isticmaalo dadka muxuu ahay khibradda lahay weli noolo jooga oo dhinaca farsamada maaha siyaasaddii waa soo dhamaysan, dhinaca farsamada khubarada uana haddii loo adeegsado weliba waxaan isleeyahay meelihii shalay waxay ka waxaysmeen ay garanayaana maanta ayagaas lafsadooda way kasii hagaaji karaan waana kasii waxay karaan. Bas waxay ka baahan tahay xorriyad ay ku fuliyaan hawsha un in la siiyo. Intii ka dambaysa waxaan aaminsanahay dad karti gabdho iyo wiilal karti iyo capacity ba leh oo fulin karaan jooga. Mar kale waa hambalyaynayaa, aad iyo aad ayaan u ammaanayaa abaabulka beenweynta iyo dadka gogashaan gaarkaa soo qaban qaabiyey iyo kuwii horoo dhan shirkii ugu horreeyey oo buska lagu soo bilaabay ilaa maanta maalin walba waxbaa soo dhismayey meelihii lagu soo bilaabo dhan iyona waa aad iyo aad u maadsan yihiin. Dhuusamareed iyo maxaan ku irahday madaxweyne qoorqoor dadku waa u yaryahaan la yariyey waxaan leeyahay iyagana waxay ka qaateen maracad good caday ka qaateen oo muxuu ahaay meelay soo gaarsiiyeen
dadka gobolka banaadir degan ayaguna muxuu ahay gabagabadii wax walbana gabagabadaa ugu khayr badanaa la yiraahdo ay soo gabagabeeyeen aad iyo aad ayaa markan u mahadsantihiin hambalyo dhammaan dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan rajaad abuurteen rajadaasi way fiican tahay ha laga dhabeeyo ha la dhammaystiro haddii alla yidhaah aad iyo aad aa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu